هل كان وحرونتا تاليسكا عيدان كبوليسكا صوماليا كوماندا بولوسيا وحقور دو شير جرأت كو قبتي أفيين كعيدان كبوليسكا صوماليا قاشان لصديق آدن علي دود ديشي إساقو فافاين كبحيي تضبضي عيشي إنو دارتي دعدوين كي إوا وينا إكاد دعي مغادة مقدوشي عاصمة دا صوماليا لحي لباتن كيس كدواد أيا كاد دعي دقموين كقوبل كبنادر كواسو السوجرا شلال قرحيو إيا الدلال إسلامار كان الشاقي إن لماشادو أي danta hay 13 qof halka dhaawaca uu intaas ka badan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho asbuucii la soo dhaafay oo ka bilaabanaya 29kii December 2023 iyo maanta 4 January ah waxa magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdooyin kooban oo isugu jira dhacdooyin amni darro kuwa si aan abaabulnayn u dhacay iyo kuwa abaabulan oo qaar kood qawaarish ay geysatay qaar koodna shakhsiyaad ka mid ah ciidamada qalabka sida ay ka dhaceen ولو دمان شخصيات كي فلالك نوع عاسا كل قلوها انتو ده بدن قعانتا لغو هايو او هدنا اي كجيران قعانتا هاي ده امان كبارسونو اي كسو عطو سيدو قول اخسيها بدن ده غار كود محكبه ده اوود دولي قرصور كالهور جيي انتو كلاو دمان نمرك غار بارسو سو قبا قبودو قرصور كالهور جيون دونو وحان سيب قوتر باينا از دول تاقو ان مقالا ده مغدوشي عاسمت ده دالكا سوماليات قرحان قبل كبنادر اي كرد عين اسبوعي لسو دافي لا ليحي لباتن فل ليحي لباتن كاس فل اياه سبابي دمشادة صدح يتبان قف iya dhaawaca 17 qof ee kiisaska dabka ah ee gobolka Banaadir ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacay ayaa ah ee qasaaraha ay reebeen ilaa 5 kiis oo 5 tuba ay qasaar ka gaareen ama ku gubtay ilaa 5 guri ee sidaas oo kaleeto waxa shil ka dhacay magaalada Muqdisho sababay dhimashada ee dadyo Soomaaliyeed oo ku safrayay halkaas oo shirkaas uu ku lug yeeshay gaari jantadiyeesh ah iyo motobajaj marka qasaaraha ay reebeen ayaa ah ee 4 guri oo gubasho ah guri darbigiisa ay qawaarishu qarax ku xirtay gaari shilka ee jandabiyeeshka gaari jandabiyeesha oo shilka qayb ka ahaa iyo hal motobajaj ah degmooyinka ugu badan ee shilalkaasi ay ka dhaceen ayaa kala ah degmooyinka Dayniile Hurwa Hodan Waabari Yaqshiid Wadajir Hawlwadaag iyo deegaanka Garas Baaley oo dhacdooyinka intooda ugu badan ay soo laabteen ama ka dhaceen walow degmooyinka inta badan ay amnigoodu sugan yahay oo aan dhacdooyin amni darro ah ka dhicin asbuucaas aanu sheegnay maanta gabayaaqada ama gabagabada ah kasoo bilaabanaya 29kii December 2023 ilaa maanta 4 January ah waxaa kiisaskaas ciidamada amaanku ay ka howlgaleen loo qabtay ilaa 12 isugu jira dadkii falalkaas geystay iyo dad ku howlanaa falalkaas inay qayb ka geystaan oo qayb ka ah waxaa sidoo kale iyagama 9kii soo qabaaris iyo gabagabo la xiriira cidda falalkaas geysatay sidoo kale 2kiis oo kiisaskaas ka mid ah waxaa loo sameeyay burburin oo badbaadin waxay ahaayeen walxaha qarxa mid wuxuu ahaa gaari booyad ah oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo walxaha qarxa lagu xiray ciidamada amniga gaar ahaan baarista booliska ayaa ka furtay oo qarxaas fulisay ka furtay booyadii sidana qarxa ku burburisay mid kalena wuxuu ahaa bam gacmeed laga helay meel kaam barakac ah sidaas oo kale tana waa la burburiyay markaan intaa ka nimaano dhacdada ugu weyn ee gobolka Banaadir ka dhacday oo aan rabnaa dadka Soomaaliyeed dul istaagaan ogaadaan isla markaana aan beeninayno waxyaabaha ee beenta ah ee sal iyo raadka aan lahayn ee baraha bulshada ummada Soomaali lagu maran habaabinayo ee wararka been abuurka kuwooda ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah in 2 January 2024 ee abaara 11 saac iyo 40 daqiiqo la dilay marxuumad qadiijo maxamed siyaad oo ka mid ahayd shaqaalaha dawladda hoose ee degmada howlwadaag degmada hodan ee gobolka banaadir dilkaas marxuumadda oo ciidamada amaanku ay ku baxeen waxaa gacanta lagu dhigay eedaysana ku eedaysan in uu falkaas qayb ka ahaa dilka isla markaana uu dilka geystay marxuumadda eedaysanahaas oo lagu magacaabay ibraahim aadan maadey ayaa ciidamada amaanku gacanta ku dhigeen waa 2 bisha eedaysanahaasi oo isku dayay in uu isagoo exhibitkiisii ama agabkii hubka wax ku geysta wato inuu la faltamo ciidanka oo isdifaaco oo baxsado ayaa ciidamadu sidaas oo kaleeto sida sharcigu u banaynayo waxay la faltameen isagoo bad qaba oo caafimaad qaba laakiin dhaawac ah ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen waxaa lagu wareejiyay hay'adaha shaqada ku leh oo sida baaristiisa loo dhameystiro garsoorkana loo horgeeyay eedaysanahaas markii ciidamada amaanku ay gacanta ku dhigeen garsoorkana loo horgeeyay intuu dabiibkiisu u socday hase yeeshee guriga marxuumadda lagu dilay ay isugu yimaadeen ehelkii marxuumaddu ay ka socotay ee tacsidii marxuumadda ayaa shaqsi kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada ammaanka ka tirsani
wuxuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ka agdhowaa kaas uu ku eedeynayo in uu wax ka ogaa dilka marxuumada hase yeeshee ciidamada amniga cadeyn cad ay u hayaan qofka falka geystay eedeysanay falka geysana gacanta lagu hayo wixii inta la xariirana ay yihiin baaris kiiska si garsoorka iyo qawaaniinta dalka uu yaala loo marsiiyo askariga eedeysanaha ah ayaa dilay qof kale oo muwaadin ah oo goobta gurigaas ka agdhowaa isagoo ku macneynaya sabab la xariirta in uu qofkan muwaadinka ah ee dilay uu ku lug lahaa falkaas hase yeeshee askarigii falkaas geystay 3 bisha January 2024 ciidamada amniga isagana gacanta ku haya waa la qabtay isagana waa xiran yahay garsoorka iyo cadaaladda awoodda u leh ayaan horgeynaynaa si cadaalad u maro Cabdiqaadir Maxamed CBA xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet